صحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله. سودو وهذا قام فرنك سودو وهذا غبي فرنك سودو وهذا فاضمة هذا نادي هذا ياد بنكو سلام يا ميلا تشوك تامبا سودو وهذا سودو وهذا سودو وهذا صاحبي يا لو سودو وهذا بريهان واتين وكلا بادني كلا بادي يوني بشي يا من نوضبا وضيقي وحوي واسكا مشغولي ولو حلي يا هولوه وقعد كاين بويرا مشغولي ما عليش وحوي محاكولا باشا دمبي مارتي عفس نووي دي سنة يا تدوينها شرفت بضن له هل كوانو كغا هضلينا وحوي دور قضب إن شاء الله بدم الله الكريم دمبي ماذا كلا بايد أو قاضي كوبكي وحوي هل جنكا وحوي قيبتي سلابات وحوي دمبوين ككالا حاجيكم مغيهين فرينكو سعطة مدحوينا حسن شيخ محمود وحوي محاكرا انت اسعي ان شاء الله انه السوقي ان شاء الله انه حكاو راندو انها دي الله ودر او قلاده مركز سي قد بي ان شاء الله الله هيدن بركيو اولا ولا ليا المركز وقوه الرئيسة وين اوقنا هيد دقالك وحمر ايا مانتي سديد يطمناد بو مانتي كوچرا سديد يطمنكا عشا دقال با سعودا مرنا الدقين با سعودا مرنا دقال كفول كفول با سعودا إلهي سبحانه وتعالى وحوي ومحاكولا ذا قوليي حوغاقي وحوي حاقو ديركاها وحوي محاكولا ذا جماهيرتا أساسي وحوي وين قولي سنة يعني إن شاء الله بإذن الله الكريم لكن وحوي وحين أغنى هاي إنان وقوصا وحوي عم قرنا ساديق يعب مصبيحي ولينا أصاو وضع عظمه وكصاو وضع ديقانكا وحوي ونسكو ديو إن أمرعون وحوي محاكولا ذا ماشاس أوغالو هم قروان ماركو مود ماركو واحد السماد واحد ترى هذا هم قروان ماركو وماشي وكل من لها ديكتاتر كا يكلي تليه هنا وح كلام يقانه إلا ومقرن سميد كيس اللي تشيدو وح كلام عليا مشران مركا ماشى سوحوي وكل من يا إن شاء الله بدم الله كريم عيد ما ولاش مساكين ترى وكوبا بينا يا وحنلاقينا هاي بقاعدين هنا وعينوها بليين هنا عيد ما ذا قلب كاس محاكرة غيبه هذا كلا دون وحوي محاكولا ذي حوغيقا وحوي مقران سمحاكولا اساسي وحن لين يقول ليس إلهي سبحانه وتعالى قرب كين هاقلو لكن سؤال بين قبنا ولا ليال وحن قبنا وكلا عين وهم بليعينينا وحوي محاكولا دقم ذا كلا بايد ومات يشالايبا وحوي كعضون كي بلوغاها سوعي لسي وآد عرقتين شاشدها آد كعرقتين رنتي وحوي محاكولا ذي وحن ولين وابقادينينا waayo waxaynu u bogaadinayna horan aynu u shaagnay waxaynu rumnaa dagaalku inaannu inagu daba dheeraan dagaalka inaynu waxa weey codka iyo maxaa ku leedahay xabadu isku meel ma gaaraan codka ayaa dheer codku wuxuu gaari karaa meel aan xabadu gaari karin sidaa darteed magaalooyinka nabadda ah ee waxa weey SSC waxaynu in badan aynu waxa weey ka codsanay in ay waxa weey kacdoonka ay wadaan kacdoonkii buluuga ah inay wadaan waxa weey ilaahay fadligi waxa hoggaamisay oo nasiib u yeelatay inay hoggaamiso degmada Kalabayd waxaan leenahay hambalyo hambalyo baan leenahay degmada Kalabayd iyo hoggaamiyaha ruuxiga ah ee halka gaaray ee ugu tagtay lugaheeda ugu tagtay ee kicisay bulshadii waxa weey maxaa ku raar reer Kalabayd waxa weey Dr. Saaliya ilaahay subxaanahu Dr. Safardowsa ilaahay subxaanahu taala ha ku xiftiyo oo ha ku barakeeyo masha Allah waxaan leenahay reer Kalabaydna waxaan leenahay سيدا وإناد بوحسان بوسكي أي كوشرتي مقالة الله سعانود مقالة الله سعانود بوسكي أي كوشرتي كعضونك وإناد بوحسان وانا إناد ودان إلا إيا محاكولا إنتا أينو قوشة كقارينو إنتا أينو حوي محاكولا دا أينو مامل حر أو حلالة أو مامل قبليا دا أو لم إذا مامل قبليا دا دالك كدسان إلا إنتا أينو اللي بدأ أتاقينو هلغن كينو ما أهمد استاقية هلغن كينو كما إكا أوكليا SNM inay baxdo laakiin waxa aynu doonaynaa waxa aynu u diidanahay SNM ee ah xuquuqdeena iyo xaq aynu leenahay inaynu gaadno oo aynu yeelano maamul aynu inagu leenahay oo xor ah oo xalaal ah oo sida kan budlaana sida kan galmuduga sida kan hirshabeella sida kan waxa weeye maxaa kula konfur galbeeda sida kan jubalaana hadafkeenu waa halkaas weeye ilaa aynu halka gaadno halganku waa inuu socdo insha Allah bidni Ilaahay Kariim waa kacdoonka buluuga waxaan ka hadlayaa waxaan leeyahay ku dayo kala bayd ku dayo insha Allah bidni Ilaahay Kariim degmooyinka oo dhan waxaan ku boorinaynaa oo ku adkaynaynaa inay raacaan oo ay ku daydaan waxa weeye maxaa ku leedahay kala bayd
kala bayna waxaan leenahay jazaakum allah khair waxa weeye waxaad nasiib u yaalatay inaad hoggaamiso oo aad waxa weeye horseed u noqoto degmooyinka kale ee SSC markii ay noqotay in laas aanood meel degob dagaal markay noqotay waxaan ku leeyahay halgan ku ha socdo ka ayaa wax walba keenaya wali waxaanu haynaa beesha caalamka dowladda federaalka wali waxaan dhawaaq ahayn kama hayno laakiin waxa ka dhamaynaya riyadeena waxa dhamaynaya waa kacdoonka shacabka weeye marka kacdoonka shacabka haddii aad walaalayaal haysataan degmooyinka kala baydh ay ka mid tahay ee buuhoodla ka mid tahay ee taleex ay ka mid tahay ee xudun ay ka mid tahay ee magaranaysa boocama ay ka mid tahay ee wurwur ay ka mid tahay ee magaranaysa maxaa ku dhahay dharkeyn ay ka mid tahay ee waxa weeye waxaan leeyahay iyo degmooyinka kaleba walaalayaal haddaad amni haysataan oo nabad ku seexataan oo aan madfac idinka dul dhacayn oo xabad waxa weeye dagaal aanaydan ku jirin ma garan weydeen waxa weeye codka walaa maxaa ku dhahday ugu heeliya geesiyaasha waxa weeye maxaa ku dhahday naftoodii huray ee dhamanaya ee dhaawacmaya ee dhibtoonaya ee gaajoonaya ee dhaxamoonaya ee waxa weeye idinka dartiin dhufayska ugu jira ma garan weydeen cod ku taageero oo maalintii u soo baxa oo taageera ku taageera waxa weeye maxaa waxaad ku taageertaan codkiina oo waxaad tidhahaan SNM ha naga baxdo SNM ma doonayno waxaanu nahay maamul goboleed xora waxaanu nahay magaranaysa goonigoosi ma doonayno argagixiso ma nihin sidaa inaad ku dhawaaqdaan maxaa idiin diiday walaalayaal maxaa idiin diiday waxaan idin leeyahay fariintaasi sida aan idiin sheegay kelmaddaasi waxay igaadhaysaa meel aanay xabaddu gaadhin xabadda ka dhacaysa waxa weeye laascaanood ee laysla hor fadhiyo iyo waxa weeye difaaca waxa weeye ay ku jiraan geesiyaasha SSC meel xabaddoodu aanay gaadhin ayaa dhawaaq gaadhaya walaal waxaan kaa codsanayaa gaarsii dhawaaqa meesha uu maxaa ku leeday tegayo meel kasta gaarsii madaxtooyada soomaaliya waan usoo noqonayaa meel kasta oo caalamka dhawaaqaasaa gaadhaya waxaa hadda caalamka gelgelay waa qoraallo waa buurarka laga soo duubayo maxaa ku dhahday kookooban ee laga soo dirayo laascaanood bal ka waran haddii ay magaalooyinku intay dhammaantood maalin walba soo baxaan ay social media soo gelin lahaayeen codkooda iyaga oo ku qaylinaya SNM ma doonayno SNM waa argagixiso annagu argagixiso ma nihin annagu ummadda soomaaliyeed baanu ka midnahay annagu midnimada dowladda federaalkan maxaa kula hoos tagnaa annagu goonigoosi ma doonayno haddaad ereyadaa ku dhawaaqdaan soo bandhigtaan dhaawacyada iyo maxaa ku leedahay madaafiicda iyo guryaha la duqaynayo sawiradooda aada soo qaadataan calankii buluugga aada soo qaadataan calankiina aada soo qaadataan xagguu gaadhaya adduunyadu waxay isku da wax kasta oo aada u baahan tihiin wuxuu ku imanayaa muddo yaroo kooban haddii kale dagaalkaasi waxaa laga yaabaa inuu daba dheeraado danina idinkuma jirto wiilasheenana dani uguma jirto markaa waxaan idin leeyahay doorkiina qaata oo raaca kala bayn degmada kala bayn waxaan leenahay insha allah iyadana waxa weeye halganka halkaa ka wad insha allah waxaan kaa codsanaynaa maalin kasta oo qorax soo baxdo inta halgankaasi uu socdo waa inaad isu soo baxdaan oo aada fariintaa soo gudbisaan oo taageerada aada wadaan magaaladii buuhoodle magaalada maxaa ku dhahday boocame magaalada xudun magaalada taleex magaalada awrboogays magaalada dharkayn magaalada wadhiwadh dhammaantood waynu u yeedhaynaa waxaynu leenahay doorkiina qaata waxa weeye ku daya kala baydh baynu leenahay ku dayda kala baydh baynu leenahay insha allah bidmillaahi kariim waxaynu leenahay waxa weeye maxaa ku dhahday duqaynta duqanta duqayntu xadba heshayo duqaynta xadba heshay iyo dagaal baa kugu socdo dadkaaga le-anaye degmooyinka nabad qabow damiirka dhaqaajiyo intaa diidaan xumaha dubnaha ku dhawaaqa oo ku dayo kala baydh walaal ku dayo kala baydh walaal kala baydh ku dayda baynu leenahay insha allah bidmillaahi kariim kala baydhna sidaan idhi habalya baynu leenahay waxaan intaa uga gudbayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay xasan sheekh maxamuudow halgankan waxa weeye maxaa ku dhahay SSC ama kacdoonkii dhimashadu